بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيوان أكسن دا وضيال ملك سود دولو دا على ذلك جوكتان ومركلا إيه برنامج ديني أتكلم سعتين أيرو تيفي وبرنامج كني أنت بدن كده هنجتين أيرو تيفي مالك استوى جماعة وبرنامج كي أرليا مانتا أرليا مانتا وحنا سوق عندنا دور بدو بورن تيمهما أو برشدة إني وحكو قادان أيتهاي برنامج كوا حا إجلا غيب قال دهنا مرت شرف آدو قيمة بدن مدن جيلان وردوح أو هالجماعة كسر جيدا ديجان كاسي أرليا كده غن ودنا ككندا سيدوك له هالجماعة عمر إسماعيل سجونا أو كم إذا هالدور كده لنتا جوجتا يعني ودنا ككندا كان سر جيدا ستان هروش شقي ديجان كأرليا أما دول وينها أرليا برنامج كنا إن شاء الله لبا قدر بوكا كمان دهنا لبا قدر ميت كهرباء حالة قبل كي مرحلة ده صومري iyo xaaladda hadda uu maray ayaan insha Allah iftiimin doonaa iyo qodob kale oo asna xiisa badan waxaan ku soo dhawayn doonaa darka marka koowaad mudane Umar Ismaaciil Umar ku soo dhawow marka koowaad bal gobolka awdal runtii waa gobol aad muhiim ugu ah bulshooyinka Soomaaliyeed meel ay joogan ba gobolka uu soo maray marxalad iyo taariikh kale gidsan bal marka koowaad waxaad ku soo dhawaataa si yar oo kooban qaabka maamul iyo nidaam ee gobolkan uu la soo tacaalay ama uu in badan يعني رنتي وحبذا أو مهمة بالشدة ده قبضان والأرماها سي كسر دبوب. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وانسلام يا أيرو تي في يو جيناني وشكرنا برشك قريب قليل يد وان دعوت ياشا كحدان أيرو تي في بودهانو مدة صومالية بملك سيكونوا شيء وسؤال في عن فيصل قبل كان يوحي صومري تاريخ دير بوك صومري مامل كان هرجيسا ومصبي حمانته الجوا كي هي een gobolkan adeenu u fiirsano 1990kii wuxuu ahaa meel qabsaday oo jifadi islaamay qabsatay buu ahaa een way ka soo waaday odayaashaasi markaa waxay sameeyeen in dadku ay nabad ku dhaxmaraan go'aan noocaas ay dadku qaateen waana la sameeyay een 1993kii laba sano ay jifadi islaamay loo dhiibay labadii sano markay een dhawdhawdahay ayaa waxa la shirleys ku yimid magaalada maxaan ku dhahay Buurama halkaas oo la rabay in maamulkii markaa jiray lagu afgambiyo wala la afgambiyay een caadi ahaan haddii jifadii meel qabsato adduyada xeerarka uu yaalo waxa weeye laba sano jifada loo dhiibay labadii sano loo dhiibay jifadii loo dhiibay markay jifadu xukuntay dhamaantay dhameysan beelaha iyo dadka ku nool wadanka waxa lagu talagalay labada sano ay abaabulaan oo ay tashadaan oo ay arkaan oo ay wixii marka la soo noqonayo laba sano ka bacdi dadku waxay isku ogihiir marka la sameeyo labadii sano tii oo dhamaanin dadkinu aanay arkin gobolada aanay arkin ba shir lagu qabsaday buur waxaa la dagaal baahan ka socda waa la isdilayaa hal kala gaaro sidii ba dhacday ree awdal oo aan go'aan gaarin oo aan tashanin oo aan isarkin baa lagu sidii ugu qabsaday shirkaasoo waliba la yiraahdo ree awdal baa shirka qabtay la yiraahdo waliba oo hadda taariikhda loo gasho la yiraahdo shirkaad qabateen shirkii buurbaad qabateen way hadda waxa shir lagu dul qabsaday oo buu ahaa la yiri war bal hadaan ku qabanno burco waa reebil reer bal oranaya hadaan ku qabanno berbera oo xeeraha saysta hadaan halkaas ku qabanno qabala isqabsani war meel inaga baxsan oo dad balaanta u tagno halkaas yimaad iyaga yimid meesha oo dadku shirka u dul qabsaday way shir ay ree awdal qabteen ma yihiin siyaasiga ree awdal bariis ku kirinay professor salaama malafkiisa waxaan ka hayaa waa recorded weey kiyole wixii ay noola yimaadeen un baanu anagu ansixinay waxa yiraahdeen maanta lagu raaca waxaan wadana walaalahayow waan ku raacnay wixii iyagu masiirkoogii bay dad kale u dhiibteen waxaas ilaahay nagu raaca waan ku raacay wiil aqoonyahanka ree awdal siyaasiga ree awdal siyaasiyiintii markaa joogtay oo ka mid ah la naxariistay Xuseen Ciilaba Faahiye xashara ka mid ah waa la masaafuriyey masaafuris baa loo qoray ragii ma taqaanaa siyaasadda ma taqaanaa gobolka soo jeeday ee adduyada la hadlayay waa la masaafuriyey waxa la intii joogtay kale waxa la dhig bariiska kariya wayna karinayeen ilaa haddana wal bariiska la aqaan wali marka gobolku waxa uu soo maray doorashooyin kala duwan buu soo marmaray oo ma taqaanaa la yiri dastuur baa loo qabay anuu waa joogay dastuurka lagu ansixinayaa boqolkiiba 79 baa waxa la yiri u cadeeyay dastuurka inaan ka go'no Soomaaliya wax codayna ma jirin sanadiiq baa la keenay majlis lagu yeelay magac lagu qoray oo lagu bixinay waan joogay Buurama anigu wixii baa maanta looga dhigay record la yiraahdaa in dastuurka waa loo codeeyay ka go'a Soomaaliya waa loo calwaa loo codeeyay boqolkiiba 79 baa codeeyay waa waxba kama jira waxaas wax alla wax loo codeeyay iyo wax midna ma jiro rag baa wax marsanaya taa maanta socota ee la marsanayo kala meel lamid ahayd maanta waa la marsanay gobolka waxa lagu talagalay waa tii dhalinyartu ay diideen ay yiraahdeen ma taqaan war waxaan nama anfacayo doorashada yaan la qabanin saami qabsi baan rabnaa dhaba marka saami qabsigo la sameeyo la sarab galayo ayaan doorasho gelinaba yiraahdeen dadku waa laga diiday iyadoo xataa heshiis cad laga gaarnay oo qoraal waxa qoranay uno jirin baa la yiri
marka doorashada la qabtay kabacdi ba ayaa hawsha la galaya wacid galas aan ma jirto waan ogahay inaan cid galin oo laga hadlin waan ogahay marka waxa soo dhanba ku socda waxa lagu tala galay marka gobolka nambarkiisa in la yareeyo si adduunyada marka ma taqaan hadii Soomaali isku noqoto iyo hadii wax kala soo baxaanba ama mucaawimooyin ama ma taqaan wax la yimaada ama si gobolka nambarka gobolka loo yareeyo ayaa lagu tala galay tiina way dhacday maanta waxa lagu nahay gobolka inta ka codaysay gobolka maanta inta ka codaysay waa in sida uu record u noqotay ee la leeyahay 179 baad dastuurka u codaysay dastuurka inay cagal qortay tii oo kale maanta la leeyahay 100% intaas gobolka codaysay dadka gobolku waxay taageersay Soomaaliland cidna ma taageersana marka waxa soo maray tamaanta taagana tiiba lama tahay waa lagu socodsiyay walaa lagu socodsinaya laakiin maanta waxaan leeyahay dhalinyarada maanta ee la doortay heera doortay xisbiga ma dooran xisbiyadu waxay nahaayeen xisbiyo la kireysto waxaan uga hadlay waa la kireystaa xisbiga wax leeyahay looga dhiga kiree waxa rabaa inaan ku soo baxay platform lagu soo gashay waa soo gashay platformkii maanta dadkii jiray hadlay lahaa dhalinyartii lahayd war gobolkani masaabiqay isbu rabaa lahayd ee saa lagu jawaabay maanta waxay iyaga maanta meeshii fadhiistay hataay fariisteen ma aha inay iyagu inay mata iyaguna ay sidii kuwii ka horeeyay waxay hayaan kuwa hargeysa u shaqeeya afar jeeb la waxa laga hayaa wuxuu yiri islaanta madaxweynaha ay wadatay madaxweynaha islaantiisa ay wadatay waa laga hayaa oo recording ku jirtay mata qana YouTube ku jirtay wey waxaasoo kale inay dhacdo maanta ma aha oo dhalinyarta maanta soo baxday ay ku hadaaqaan hargeysa noqotay iyo Muuse Biixiba ay watay iyo Cabdiraxmaan Cirra ay watay iyo Faisal Baa ay wataa oo ka soo baxay xisbigiisa ka soo baxay war xisbiye ma tihiin maanta gobolkiina u soo baxdeen anigu waxaan aaminsanahay maanta dhalinyarta soo baxday haddii ay mid leeyihiin noqdaan oo ay hadaf leeyihiin himilada iyo higsiga ay leeyihiin maanta ka dhabayn karaan waa hagaag waan kugu soo noqon doonaa halkaas su'aal baan insha Allah ka weydiin doonaa haddana Dilan Urdo halgamaa weyn ku soo dhawow wax badan baad adigu ku dhaadaa dee u soo joogto way arag baad u tahay gobolka xaaladaha uu soo maray inta uu Cumar ka tagay maxaad ku daraysaa horeysoo yar fariisto adigoo raalli ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat jimca mubaarak jimca wanaagsan waan salaamay Faisal iyo Cumar iyo dhammaan Aero TV iyo forowariskiisaba ummadda soomaaliyeed iyo ummadda muslimkana halkan waxaan ka salaam waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat horta waxaan nasiib daraa in odayaashii caqliga iyo xirfadda uu saaxiibka ahaa waxaad moodaa inay naga dhammaadeen waa sidaa uu sheegayo Cumar SNM iyo Amxaaris wataa qabsaday gobolka wax heshiisa oo wax lagu celceliya waxbaa lagu heshiiyey alla wax lagu heshiiyey from the beginning key 91 key ilaa iyo maanta ma jirto laakiin caqli bay isticmaaleen odayaashii waqtigaa joogay si dhiigga loo badbaadiyo iyagoo og inay dulman yihiin iyagoo og inay dhibaato jirto haddana bini aadmigu wuxuu leeyahay khasaaraha waa la miisaamaa war sidan iyo sidan waxay garteen inay maxaysta badbaadiyaan xaggan cadow jabuuti la yidhaahdo soomaalida dadkeen way ka warwareegaan oo number one oo soomaali oo dhan cadow ku ah gaar ahaanna gadabuursi cadow ku ah ayaa fadhiyey xaggan Mangiste ood og tihiin taariikhda siduu u necab ama ummadda gadabuursi oo adawgeyda diyaarada ku soo qaaday caruur yaryar oo iskuul dhiganaysa 1984 inta SNM soo hogaamisay inuu halkaa ku laayay allaha u naxariisto classmatekaygii baa ku dhimatay oo macalimad ka ahayd waqtiga kii bay timiday odayaashaasi odayaal caqli iyo ku shaqaynaya ahaayna ma jaamacada kamay soo bixin laakiin garashadu maaha jaamacada aqoonyahanka la sheegaa isnan about university waa inta ilaahay qofka garansiiyo weeyaan haddaba weyn odayaal baa jooga hargeysa iska daacid kale labadii nuur reer maxamuud ah toban reer maxamuud nuura oo PhD aan ka tirin
هذين كبدني أقونتها معها عقلي قوية ويبد بادياً وقتها صومالينا ويوالي إيك وحكا لو لقو حساب تميي ومدى صومالينا ويوالي وهذا ويد بحيكا السعودي بيدبو كسمايو everywhere صوماليا ويقولوا له يسي سو وحي استعمالين عقلي حيكا قبد بادياً انتي لبد بادين كاريو ومدى قدبورسي يددك كلام تاول لغا يمتي 94 كي اما 93 كي مركان للي وحبال لهشي وحبال لهشي مجد ويساكو هشين واي ورنتي عمر اكساكت اللي برعوه للديدين لو قبتو حالي رير هبل ير هير هبل ير هير هبل وير بربرو رير هبل هر قيسو رير قبيلي وار قبيلي وقت قاسي وحويان عدما ما بجوغين با صح. بس لحد هاي كلاسو بحسن يي لهاين وبل هل كان هاي نولتقنا هل كان ضد نبضي دي جوغاني صح وانا سيدا هو شيقي بريسكا لو كريني ولما لو عينو برق بدون العقا يستوحو كل ماضي جيلاني ثالي هو ان بروفيسور احمد عمر باسوق علي بروفيسور مغلسة وانكو مغلسة يا هادي سروقات سروقات كاميرا دا سروقات صح وحي الشي سو ماشا كدعي مجرو وعلى قبصدي إلا ما أنت نوحا لوجرا قبصي رقي ماشا حرين لها روي الدماء دينا مسكحكو حرين لها وضياشي دالي يردي الدمبنا وحنا يكون براروغن موقع اللوبة هاي الدادة عانيقو الدادة انتاقنا هي عمر إيو هي وحا جنريشن كدوكو حيقا إنا يددك التوسان أو أم عنيان دالي يردن دمبي وحا النورمال كوو هايستا إنه نورمال هاي إنه يدد حرنما كل شيء حرنما كل شيء قبيل كنو عاسة تاريخ دي سو إلا إيو مقرر إيسا دور بقولو سندود هاي سو جبتي دور كونو سندود آمين دور بقولو سندود هاني راه دي إلا كوني سيادو لقرن إيو وقف عدير لي سومالي يودن سلدانة دو وقف عدير لأيهين إن تاريض لغا ديكتو oo maanta ay isku wada qabsadaan ninka boorma maayir kan noqonayo wajis ee halkan tv gaaga xurmay hinaan ka yiraahdo wax walba sax iga raala hada laakiin waxa rabaa inaan ka sheego nin u shaqeeyay Hargeysa inuu yahay ninka maayirka boorma wala qolaan lahayn wala cid karaan lahayn waxa ugu dambeeyay maayir saxa Allah uu naxariiste professor Raliyahu professor Umar professor Ahmed Umar baad maglisa ها وانكم مغلي ثانيو كوكو ما فضلا حاجاتي موقالك وجهكا كاميرا الروتيشن كو سمي وريجي غودو بودي ديب نو يور فريس ها غدال يور فريس كاميرا غودو بودي فضلا اديكو ماتن ها واد ولي واد طلعوا على احمدو انا وش شيغي الله جلن ها تام كاميرا غودو بودي فضلا Okay. Skuda inaad gudub inaad rotation ka taabatid oo aad gudub ka dhigto. Gudub ka ku soo gal ee waxaad samaysaa inta goysid ku soo noqoha iyadoo suk suk okay. Bas ku soo dhawaa marka muuqaalkaaga marka dhaxda fariiso. Alka barta ka afariso professor hey farta ka qad alka barta okay saaj jeelane marka wax badan ku dheeraan maayo waxa meeshaani qorsha socda in kulba qolo gooni loolo baxo oo gadabuursi la kala kaxeeyo hore u soo dhacday kulba kulba qaar baa la soo isticmaalaa
جبريل يونس با ugu horeeyo la soo isticmaalay adigoo raali ah isku day inaadan u dhaadhicin wixii magaca ama reer ah si guud oo aan oga wada hadal yani barnaamijka inoo soo tabi adoo raali ah mudan oo aan wala iska fahmay ga raali ah kolba kooxda la isticmaala kooxdaasina dadka been bay u sheegan arabaa inaan dadka u sheego saruqad saruqad professor wax yar saruqad muqaalka wax yar saruqad wajigaaga si fiican ugu beeg wax yar hoos u yar dig muqaalka wali saru yar qaad saru yar qaad adigoo mahadsan kaameradaada saruqad professor saruqad kaamerada saruqad wajigaaga ku beeg wajigaaga ku beeg ha yani muqaalka kaamerada may saruqad saru wax yar saruqad kaamerada saruqad ha okay wax yar saruqad wali wax yar saruqad wali ha halka ku daa bas bas halka ku daa dalle ho jilani geesh lama gaagixiyo ku socdo may waan soo gabagabeynayaa waxaan rabaa halkan inaan uga sheego ummada professor gadaal u fariiso ah dhinac ma dhinac ma badan tahay dhinac ma badan tahay dhinac aan u yar durug dhinac kale u durug wax yar dhinac kale u yar durug adigoo mahadsan professor xagga kale u durug xagga u durug may dhinaca kale dhinacaaga kale ha wana kor uqaad saru uqaad kaamirada wax yar saru uqaad kaamirada okay hore okay ayalka ku joog marka haye soo arabaana soo gabagabeeyo waxa soo maray dhinkii muxuu ahaa ina nuurka ayaa soo maray maayo kubura maama gobolka awdal waxa soo maray ibraahim magan dabadeed waxay ahaayeen wax hargeysa u shaqeeyay ama snm u shaqeeyay intaa intii ka horreysay waa raggii wax kala garanayay hargeys boramaa loogu yimid muxuu ahaa ibraahim magan oo lagu yidhi cashuur baa laga rabaa wuxuu yidhi war xaggaynu ku heshiinay soo kan weli maydkii baanan qaaraasinbe weliba waad ii imanaysa intuu baastoolada la soo baxu ka saaray muxuu ahaa ninkii allah u naxariiste wasiirka ahaa muxuu ahaa soomaaliya ka ahaan jire gobolka awdal ka noqday ina nuur ina nuurka ina nuur bashiir faarax bashiir faarax anigu xagga madaxda kuma wanaagsanin raalliha layga ahaado markay u yimaadeen ay yidhaahdeen cashuur baan gobolka ka qaadana kan malaha tim cadi iyo mooye waxba la yidhahdaa wasiirka ul buu kaga saaray magaalada iyo gobolka laakiin hadda meeshaynu maraynaa gadabuurso meeshu maraya waa meel halisa waxaana loo baahan yahay in dhalinyarada lagu baraarujiyo beenta loo sheegay waxaani u haysta inay normal tahay waan ka baxay profeseerkuna way nagu soo buuray waa ku salaamay axmed okay waa hagaag professore adigoo raalli ah haddaad isku daydo wax yar inaad dhinac u durugto dhinac waad u badan tahay dhinacaanaad u fadhida halkaa in yar u durug ha durug weli weli durug a halkaa bas marka kaamirada marka madaxaaga ku yara beeg adigoo maadsan bas a markasto dhinac waad u badan tahay kaamirada sare u yara qaad wax yar sare u qaad bas okay okay halkaa ku daa haye okay soo dhawow professor axmed cumar barnaamijkan arliya maanta waxaa ku jiro cumar ismaaciil iyo jeyraan urdoox waxaynu ka hadlaynaa gobolka iyo xaaladuhu soo maray iyo xaaladda maanta uu taagan yahay wayaarag baad utahay wax badan baad ogtahay deegaanka ama dee gobolka oo dhan jabuuti ethoobiya iyo soomaaliya ku soo dhawow bal waayihii gobolka uu soo maray waxa aad ka ogtahay adigoo mahadsan horta aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba waxaan idinay salaamu calaykum ummadda dhegeysanaysana waan salaamayaa dhammaantood horta gobolkeennu wuxuu soo maray dee struggles fara badan buu soo maray horta wanaag fara badanna uu soo maray dowladdii soomaaliyeed ee lixdankii dhalatay
waxaynu kulahayn saraakiil aad u badan oo gobolkaga dhalatay u dhalatay ayaynu kulahayn. Qofka wax dhegaysanaya fadlan inaga xid fadlan ay soco professor soco. Marka waxa weeyaan marka waxaan soo marnay kaamirada yar hagaajiso professor, kaamirada wejigaaga si fiican uma hayso. Haywa may dhinacbaad u badan tahay, dhinacbaad u badan tahay, isku day inaad dhexda fariisato, inaad kaamirada hagaajiso dhexda fariisato, isku day. Okay, haye soo marka. Marka waxa dalkeenna dadka gobolkeenu wuxuu soo maray horta waqti wanaagsan uu soo maray oo dadku isku duuban yihiin oo dhinac u wada jeedaan. Waqtigii gumaysigii gede buursuu ahaa marka wuu isku duubnaa tele keli uu lahaa dalkeen gobolkeen lixdankii markaan calanka qaadanayna arrinkaas wuu shaqaynayo wuu isku jiray. Uu jiray oo dadku way kala dambeeyeen oo kala dambeyn bay lahaayeen. Balad waxayna soo gashay dagaalkii aan SNM la galnay kabacdi ayuu inagu yimiday innaga furfur dhexdeenaa, kala shaki dhexdeenaa, kala durug dhexdeenaa ayaa inagu yimiday. Markaa ta la rabo in la daweeyo oo wax laga qabto oo dadka lagu wacyigeliyaa waxa weeyaan war waxaynu leenahay dan guud, danta guudna waxa lagu xilili karaa magaca gadabuursi unbaa lagu ilaalin karaa, laguna hayn karaa, waxna loogu qaban karaa, wax ka hooseeya laguma gaari karo danta guud. Walaalnimadeenna guud ayaynu ku gaarinaa taladaas. Marka hadda taa inaan u dhaqaaqno ayaa dee tahay oon ku socono. Maanta waxaynu nahay waan kala daadsannahay, Saylax baan ku kala daadannay, Lugayo waan ku kala qaybsannahay, Buurama waan ku kala qaybsannahay, meel kasta uun joogno waan ku kala qaybsannahay. Marka Wajaalaan ku kala qaybsannahay. Arrinkaas wuxuu u baahan yahay dawo gada buursi oo guud oo dhab ah oo run ah oo gada buursiga lagu celiyo magacii ay ummadda Soomaaliyeed ku dhex lahaayeen iyo wanaaggii dhexdooda iyo ismaqalkoogii iyo kala dambeyntoodii. Wayahay waad mahadsan tahay. Waxaan kusoo noqonayaa Cumar Ismaaciil. Cumar, waxaad tiri shirkan lagu qabtay Borama 39-kii ree awdan maysan qaban ee waa shir lagu dul qabsaday. Taariikhdu waxay xusaysaa 700 oo ergo oo ka kala timid guud ahaan gobollada waqooyi inay magaalada Borama isugu yimaadeen, laga soo dhex saaray 150 ergo, loo sameeyey qolal Shacali Jowhar iskuulka la yidhaahdo, qabiil walba ama jil walba uu qol gooni ah deganaa. Ragga markaa hoggaanka hayay ama talada hayay ama martida loo ahaana ee bulshada Arliya Qoorweyntii iyo Salaadiintii markaa joogay ahayd. Arrintaa taariikhda way xusaysaa. Way jirtay inay dagaalo ka jireen Burcay iyo Berbere iyo meel waliba la Hargeysa oo dagaalo badan ay jireen oo is-aamin waa uu jiray. Laakiin shirkaasi inay ree awdal qabteen, odayaashooda way ka hadlaan, siyaasiyiintooda way ka hadlaan, waa maxay waxa aad markaa ku daadaafeynaysoo leedahay? Waa lagu dulqabsaday iyaga warba maysan hayn. Waa su'aal wanaagsan Faysalow. Xaqiiqdu siday tahay, dadku hadday xaqiiqda ka duuli waayaan oo waxa jira ay ka hadli waayaan, dee waxa weeyaan kama turmacnaa, waxa weeyaan ma noqonayaan dad xaqiiq ku dul ku nool, ma noqonayaan. Xaqiiqda taalla gobolka awdal waxa weeye shirkaasi waxa uu ahaa shir lagu dulqabsaday, shir ay ree awdal qabsadeen totally ma ahayn. Hamigooduna kuma jirin. Shir loola yimiday oo la yiri war arrintaasaa jirta, waayo haddii jeedaan lagu dul qabsan ree awdal intay soo arkaan ay meel soo wada fariistaan, ay soo qanciyaan iyo waxa ay doonayaan iyo bareerahooga ay ka sheegan lahaa shirka. Shirkaasi si bareero ree awdal leeyihi laga sheegay ma ahayn. Ummadda ree awdal ee gobolka awdal ku nool dhammaanteedba inay bareerahayga sheegato saamigeeda halkaa la dhigo, lagu qoro dastuurka, lagu qoro sheegan, lagu qoro soo may dhacdeen haddii dadku ay la yadeelay ajenda la yimaadeen. Ilaa qofku markuu shirka qayb galayo ajendu la tagaa. Ajendaha ree awdal ay wateen muxuu ahaa? Meel ay ku qorantay ajendi shirkaasi ma jiro. Ajendaha shirkaasi waxa ahaa kow, dib u heshiisiin loo sameeyo beesha dhexe, waana loo sameeyey. In Cabdiraxmaan Alla Naxariis xilka lagaga qaado ayay ahayd, inqilaab bayna ahayd, waana lagaga qaaday.
qorshe marka la sameeyay oo in ciqaal iyo hawshaasi si loo saaray waan ogeyn suu ku yimid in ciqaal ku yimid marka anu waxaan aaminsanahay oo ogehay oo xaqiiqo biyo kama dibcaana in aan reer awdal ajende siyaasadeed oo shirkaasi ay kala hayeen oo ay bariirahooda ka sheegteen oo ay saami qaybsi kaga hadleen oo ay mustaqbalka caruurtooda kaga hadleen ma jirin way haduu jiri lahaa maanta reer awdal odaygooda iyo siyaasigooda iyo ma taqaana iyo dhalinyartoodu may caawdeen nin baa beriga wuxuu yidhi gaay buu soo qaatay wuxuu yidhi dhashaaday sugtay xaajiga dhowratay aabid nin dhirbaaxa qowdheed igsa dhaqashadeed meel wuxuu arkay in dadkii lagu dul socdo oo cunto lagu dul karsanayo lagu dul cunayo reer awdalla ay noqdeen adeegayaal u adeega ma taqaanaa kolba guri bay u adeegay xaafadaha waa saa sheegtay waa la kala deganaa hal la kala deganaade qolada gadiibursi meesha fadhiday waxay ka fikirayeen war see labadan beelo isku soo dhaweynaa bay ka hadlayeen kamay hadlayn war maxay noo dana markii la soo gaadhay ee la yidhi war maxaan iskugu nimaadnaayo balaasku noqdaa waxaa la yidhi dastuur baa loo diray waxa la dastuur si soo qorayo ba jaastar soo sameeya professor salaam baa ka markhaatiyo afkiisa ka sheegay jaastarkii aan ethiopia ka soo qaadaan watibiraanu markaan keenay waxa la yidhi waa balkan dib inoogu dhigo kan maanta aanu wadano anagu waan ku shaqayno kan haynoo ahaada jaastarka aanu ku shaqayno kaasi wuxuu qorayaana waxa weeyaan nidaam iyo system ay lagaga yimday oo ay ku soo arkeen beri hore ay intana dalkaba soo geliyo ajendayaashii iyo qorshayaashii balaankii la keenay la hayay baa loola yimid reawda kii baana lagu dhaqan gashay ilaa maanta socdaa waata ilaa hadda laysku dhegaysan lahay waxa weeye war ayuub oo beesha ugu yara ayaa saamiga la siiyey cid kama qaadi karta maanta waayo dastuurkooda lagu qoran tahay jaartarkii lagala yimiday qaaxo ayaa waxa ku qoran qolo waliba saamiga ay leedahay baa ku qoran jilib kastaaba ree awdal miyay samaysteen dastuur may samaysteen ay leeyihiin annagu waxaasaanu leenahay saamigaasaanu leenahay leeyihiin may samaysteen weliba may hordhigan meesha lama hordhigin qoraalkii ugu horreeyay waxaa kii odayaasha dhaqanku ay mataqaanaan markii siraanya joogay ay u geeyeen bay ahayd wax la qoro oo documentary oo la dhigay oo loo dhiibay markii saa loogu dhiibana maxaan ku dhahay siraanyo berberu u dabaaltegay markuu arkay u dabaaltegay marka waxaan ku leeyahay anigu onogahay oon aaminsanahay waxay reer awdal la tegeen ma jirin ilaa haddana waxa iyo u yaalaa ma jirto waata loo dhegaysan laayahay waayo dastuur qoran baa yaalla meesha oo ah saamiga beeshu ay leedahay saaqe leedahay baa qoran oo kala qoran kaasaa meel laga maraa una jirin oo laleeyahay haddaan maanta ayuub ka qaadno waxay dhibaan haddaan ka qaadno mataqaana sacad muuse intaan ka qaadno dadku see noqonayaan waa dagaal baa dhacaya marka waxaa la yidhi beelaha kale baanti orsangeri iyo daaro iyo ciisi ha qaaqeeliyaan gadigusa qaaqeeliyaan waxba nagama gelina inoo wada waxna lama ictiraafayo wax la ictiraafaya ma jiro marka maadaama la ictiraafay waxay dhahaan wixii dhaqaale adduunka naga soo gelaya iyo waxaanu cashuur ka urursananno inta soomaali isku imanayso waana innaga ina soo gasho hargeysa maxay isku haysataa daamahan biyaha wada cabila maxay isku haystaan dhaqaale isku haystaan iyo maxaan ku dhaha resource bay isku haystaan resourcekii reer awdal baa loo tashaday anigu waxaan garanayaa nin xildhibaan reer awdala oo mataqaanaa afar toban mitir ka iibinaya nin maxaan ku dhaha hargeysa ku nool oo yidhi macdo buu ka qodanaya xildhibaan buu ahaa ninkaasi wuu nool yahay weli wuu joogo u dhegeysanaya hadduu maqlayeen resourcekoogiiba iyo saa u iibinayaa markay gaadheen halka meesha la gaadhsiiyey marka ajenda siyaasadeed ma lahayn wax kale u qornaana ma jiro ilaa maantana uma qorna laakiin waxaan ka filayaa dhallinyarada maanta soo baxday inay noqdaan kuwo ummadda wax ka bedela wayahay waad maadsan tahay xaaladda maantaanu imanaynaa jeelaan wardo runtii iminka waxaa jira labadan beri dhallinyartii aad waxaa loo hadalhayay hogaanka iyo guddida yani dowladda hooseedka yani magaalada degmada boorama iyo gobolka xaaladooda dib ugu noqon mayno dhallinyaro cusub oo runtii loo dadku u hanweyn yihiin ayaa jira oo aada moodi inay fahamsan yihiin baahiyaha iyo baahiyaha asaasi gobolka ka jira dhallinyaradan iyo guddidooda la doortay maxaa laga filan karaa maxay kaga duwanaan karaan kuwii hore sidee bulshada yani ay u aragtaa soo dhawow waan dhowahay mar labaad waad salaamantihiin haddana waxa weeyaan anigu sidaan u arko haddaan ka hadlo wax isbedelay ma jiro waxaa nasiib badan ka waayey baa nasiib badan aniga my own opinion waxa weeyaan meeshan system baa la samaystay waxa weeye runta lagama tago aslongs gadabuursi uu runta bagaranaysaa ag marayana uu indhaha iska saabayana waxba uma soo socdaan war meeshan rag baa qabsaday rag baa ciday doontaan keensada wax doorasho la yidhaahdo meesha ka dhacay ma jirto hadday doorasho dhacday seyl canala lama wareegeen
boorana gabdhihii soo baxay lama yiraahdeen ka reeba doorashay ku heleen laba hablood oo doorasho ku soo baxay baa jira midna golaha deegaanka midna golaha wakiilada meesha loogu sheego labadaba waa laga tuuray tan iminka taaganna waxaan oo dhan waa loogu talagalay ama ha la yidhaahdo kolba ma garanaysaa dhinaca loola ordo oo ha la kala qariyo waxay normally nimankaa ummadda dooratay oo ayna cidi ku dhex jirin inay wada fadhiistaan oo iyagu ka wada hadlaan siday danta magaaladu ku jirto waayo waa magaalada meel kale maaha dangada buursi maaha waa danta boormo waryaa gudaafadda inaga ururin kara yaa biyo soo gelin kara yaa ammaanka magaalada booliiska iyo waxaa maamuli kara yaa cashuurta boorama laga guro aan meel kale geyn karin oo boorama ku isbeen karayn kara oo ugu daacadsan intaas ahayd maaha qolo iyo waxaan laga sheekeynaya maaha has nothing to do with laakiin waad arkaysa nuux taani baa joogay oo ciidan ciiddaa leeg watay waxaa yimiday ina kaahin baa yimiday muusa 24 hoursda telefoonka haystay formayer waa taqaanaan adduunyadu sida u shaqaysa waad ogtahay maayerka ingiriiska waad ogtahay nin muslina oo bakistaaniya la doortay waxaa la yidhi war ninkaasaa gudaafada naga guri kara magaalada layla wax ka hagaajin kara waxaan dadkan waxani waa systematic waa wax dadka public opinionkii dadkaa la bedelaya waxaa la rabaa inaad dadka reer awdal ee gadabuurse inay iyagu isku maqnaadaan oo ina arkin what is the problemka runtii meeshuu ka socdo ama dhibaatada runtii meeshay ka jirto inayna u fiirsan oo iyagu isku fiirsadaan waad aragtay social media waxa ka socda waa disgusting waad la socotaan dhammaantii but that's not a real shalayba nin baa joogay doraad nin baa joogay kuwaan imikay sacaaya may lahayn war ninkaa war maxaad u dhisanaysaa war maxaad xoolaha u boobaysaa war maxaad agoonta uga qaadaysaa jagada war maxaad gudaafadda nooga qaadi weyday ilaa hadda qof la miyaad aragtay hebel baa gudaafadda inaga guriyo magaalada kilingarayn kara may hebel baa reer hebela oo annagoo reer hebel waana reer hebel magaalada ka gu waxaan loo joogay waxani waa wax laga keeno outside maaha dhaqankii gadabuursiga maaha runta marka laga hadlo isnad our culture boorama iyo magaalo walba madaanamaan u kala deganaan jirnay laakiin boorama waxay kusoo socotaa iyadoo daama loo kala dego oon xaafadna xaafad ula wareegin intaasaan kaga baxay brofeserkan waqti siinay wan yahay waad maadsan tahay brofeser axmed cumar adigoo raalli ah bal isku day inaad si fiican u fariisato mar kale telefonka waxaan umaleynaya inaad gacanta ku hayso war telefonka meelna dhigayo uu hagaagilaayo marka isku day inaad baltelefonka ha taabanin adiga un durug adiga keliya durug weli xaggaa u durug dhinaca kale weli u durug dhinaca kale u durug ha halkaas halkaa fariiso halkaa fariiso marka saan usoo jeeso bas halkaa u daa kusoo dhawow wixii dhacayay golaha deegaanka iyo waxaa ka dhacay boorama magaalooyinka kale ee somaliland ama gobollada waqooyi ma jirin meela la isqabqabsaday ma jirin meela dib loo dhigay burcay iyo hargeysay iyo berbere iyo dee dadkii lahaabaa usoo baxay oo isdoortay oo iscalmaday maxaa sababta tahay dhallinyaradii meeshan kasoo baxday ee gobolka dadkii deganaa u codeeyeen in mataqaanaa sida uu jeelaan imika uu sheegayo in madaxdii ugu badneeda ama ciidamadiiba ay magaalada boorama dhex joogaan in dadkii loo kala sheekeeyo in dhallinyaradii tuhun la geliyo in mataqaanaa dib loo dhigo arrimahaasi maxaa sabab aad leedahay soo dhawow horta waxaa inagu dhex jira laba nin oo siyaasadda ku saakiday labadaa nin baa qeybiyo horta dhalinyarteenna waa saajin oo la rabay meeyarka meesha nin waa deer u yahay iyo kii beeraha buu qodaala lahaa maxay muminseed axmed muminseed labadaa nin baa horta ina ragaadiyey damacsanaana in dadka loo qeybiyo qabiil si loo doorto guddoomiye kulmiya leeyahay oo iyagu xisbigooga ayay u sameynayeen shantii xildhibaana kulmiye ka soo baxday
inuu midkood meeyar noqdo ayuu ululeynaya. Markaa ma ay eegin codkii dadka, ay dadku bini'aadamka codkooga la qadariyaa oo la qiimeeyaa, ma ay qiimeynin codkii ummaddii dooratay dadkaas, ma ay qiimeynin sharafta iyo magaca iyo danta guud ee awdalna may eeg, bowramana may eegin, mana ilaalin. Waxay u socdeen wax kale, marka ciidankuna wuxuu daba socday iyaga taladoodu daba socda. Waa tale iyagu ay keeneen oy ka dhaadhicinayeen gadabuursigu wuu dagaalami, sayilac buu ka xun yahay, awdalna bowramana wuu isku layni, ka la kala celiyo ayaa keena ciidankaas. Habas ahaateen waxaan leeyahay, dhallinyar baa la doortay maanta, weliba fahamsan 30 sano wixii ku duldhacayay, dhibtii ku duldhacaysay, magaca Somaliland hadayda iska dayn waayeen gadabuursi. Waa in la yidhaa uun nimanyahow waxqabsada, idinkoo magacanba sheeganaya, cashuurtiinana xajista, dhulkiinana dhista, dariiqyadiina samaysta, laamiyadiina samaysta, oo dantiina ilaashada. Waan dhallinyarta waxaan kula talinaynaa oo in lagula taliya ah marka inay iska diidaan in la rarto oo dusha laga rarto sida kuwii hore, inay noqdaan niman kabaqaada oo inakaahin hoos fariista oo isaga uu shaqeeya amba Muuse Biix uu shaqeeya, hadday xildhibaano tagay argeysan yihiin, iyo hadday kuwa Buurama joogayiin, iyo hadday kuwa Baki joogayiin, iyo kuwa Luhaye jooga hadday yihiin, iyo kuwa Siilac jooga, intaba hadday yihiin, dantooda waa inay ilaashadaan. Dantoodu waa noloshooda, waa nolosha caruurtooda, waa nolosha ummadooda, waa nolosha dhulkooga, waa biyaha caruurtoodu cabayso, ee caafimaad kale inay waxaa ka shaqeeyaan, iyaga dantoodu weeye, in lagu buuriyana weeye. Siyaasadda kale waa halkeyga, meesha lala marayo siyaasaddu waa halkeyga, laakiin qofku wuu ceshan karaa gadabuursi, dantiisa guud wuu ceshan karaa ma, wuuna ilaashan karaa, wuuna ka doodi karaa, wuuna iska celin karaa cid, cidna u qasbaysan male. Laakiin kuwa dulliga ee inoo jooga meesha, ee soo hogaaminaya ciidamada, ee beenta sheegaya, ee namimada ka shaqeynaya, ee qalbigu ka dhintay, ee xaasidiinta, waay qofka xaasidka nin baa ku heesaya qalbi male, quluub male maba le, qalbi naxan male, wanaagna male. Kuwaa inaa tale laga sugo maaha, dhallinyartaas waa inay iska celiyaan, ninna shaqadiisa waa inaan loogiyo oo iska yiriyaan. Inaa muumiseed markuu yimaado waa la yidhaa, or shaqaad leedahay beeraha qod, waa inay ku yidhahdaan u iska celiyaan, waayo shaqadiisu waa taas wey. Taajirna waa inay waxa loo dirtay u sheegaan oo yidhahdaan iskitig, waa inay yidhahdaan waa inayna ka haybaysan, waa adeerkay, waa abtigay, waa ina adeerkay, waa ina abtigay ma. Waxa qofku u dhaartay uu u shaqo tegay uu doorasho u galay inuu Buurama qurxiyo, ka Baki jooga wuxuu u galay inuu Baki qurxiyo, ka Lugaya laga doortay wuxuu u jiidaa, wuxuu u dagaal galay uu u socday oo codka lagu siiyey inuu Baki magaalo ka dhigo, Lugahaya magaalo ka dhigo, uu Buurama magaalo ka dhigo, uu Quljeed magaalo ka dhigo, uu Boon magaalo ka dhigo, uu hagaajiyo, uu dadkiisa daryeelo. Taa waa inuu dhowro, taa lagu buuriyo caruurta. Aad baad professor umaadsantaa. Qodobkan waynu soo gunaanadeena mudane Cumar. Gobolku wuxuu leeyahay degmooyin badan, Siilac, Lugahaya, Boon, Baki, waxaa jira magaalooyin kale waaweyn sida Boon iyo Qulunjeed iyo Xariirad iyo Garbadadar iyo Gargaare iyo Geerisa iyo ilaa Gabile ilaa Wajaale ilaa Magaalo Cad ilaa iyo maxalyada Dila. Waxaad moodaa gobolka gebigiisiba inuu kusoo biyoshubtay magaalada Buurama, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, iyo tuhunka iyo bulshadu siday aaminsan tahay iyo waxa ka dhex socoto. Maxaa qariyay goboladaasi ama waxaa ka wada degmooyinkaasi iyo deegaanadaasi? Waxaa ka dhacay maamulo, waxaa dhacay golo deegaan baa la dooranayay, meeyaraa joogay, cid ka hadasha ma jirto. Maxaa keenay in magaalada Buurama dadku siday u dhammaayeen ay kusoo wada qululaan oo ay Buurama u noqoto meesha la hadalhayo? Soo dhawo mar kale. Mar labaad waan salaamay. Waa saas yagdoorto. Focus-ku wuxuu saaran yahay Buurama, muu saaran yahay
ما أرقنو ضد كهاد ليا قبل كهاد ليا ضد كهاد ليا لوكهايا باكي كهاد ليا سيلع كهاد ليا مقالين كلا كهاد ليا ما أرقنو محل واركي واي واحد ربع ضد كميديا إن لق إن لقوتي واحد لقوتي هي إن مسكحنا ضد كلا حظا أو لوجوع العريه بور ما بور ما بور ما بور ما مركب مقالين كلا قرسوميان ضد كي مقالين كلا واحد قصة السلطان كي متقنا لوكهايا شوقي با وح كنا حل ليا بور ما كي قبل شوقي با بور ما كنا حل ليا كي سيلع شوقي با بور ما كنا حل ليا كي شوقي إيران كلا بور ما كنا حل ليا كي وشالا بور ما كنا حل ليا takeen tayba taasa macnaha in dadkii meel loo tuso inay halkan magaalo u intahay oo meel la degi kara magaalada aan tahay ee meelii kale la cidleeyo hadaba ki waa cidlo golo degan baa loo doortay oo hadda la doortay muddo joogeen maanta way soo noqday joogeen oo soo noqdeen lug haya sidoo kale waa la doortay ciid daneynaysa oo ka hadla sameey jirto isma weydii maanta la doortay dadka ugu dambeeyay wax loo qabto ma jirto wala mashariic la lugaya abaara ka dhacay rooba ka daay waxaan ku raaf ka daay wax alla wax lagu taageeray ma jirto waayo wax la ogyahay de in dalki ka soo guureen boo dalki magaalooyinka boor mu qadax la yamaa irkeegi suudaan ki seeraga boor mu qadax la yamaa marka maxaa dalki maxaa arkaya adduunka marka waxa la arkaya inay gadeegursi alle boor mu leeyihiin baa la arkaya si loogu tuso taasi baa aan loo sameystay waana istaraatiijiyad loo sameeyay laakiin dadku ilaa hadda wan faansana suudaan kuma faansana ina ka dhalayrti ma fahansana in odaygu ma fahansana in aqooniyaku ma fahansana waxa ay ahayd in jamacada laga furo in sayrac laga furay baraj amud ka furta day ma taqaana in laga furay oo ardada soo galaysa amud waxaan soo galaysa ama eela soo galaysa in baraj laga furo waxaan ka sayrac laga furo ruukayeen laga furo baraj baa hayd oo dadku dhukooga wax ku bartaan oo qofku isagoo gurigiisa jooga oo ilaa jeer jamacad wax ku baran karo ayaa ahayd laakiin boor balkeenaya ahlul amud soo galo waayo waxa weeyaan desa sheegay media la rabaa in mataqaan dadka lagu dhoomanad garayo wax loo sameeystay 100 TV oo boor mu ka hadlay la sameeystay oo ay inamadeena maxaa wariyashuna agency u yihiin oo meel kale kama soo hadlaan arkimedes wariye ka soo hadlaya mataqaan luqay ka soo hadlaya arkimedes mid ka soo hadlaya mataqaan sayla ka hadlaya arkimedes mid qoon ka hadlaya qulujeed ka hadlaya dilaa ka hadlaya arkimedes waxa halkaas mid boor mu ka dhaxlaya mid ka soo wax ku leeyahay hebel hebel TV hebel hebel boor mu ku leeyahay kiyo ka waramaya ama meel kale ka waramaya marka waa wax loogu tala galay istaraatiijiyad loogu tala galay weeyaan waa dadka laga dhaadhiciyay inay dadka meelo kale ku noolaan karin boorama ay ku soo ururaan si meel dhulka loo qabsado waa ogdhayb dal baa la daldalay wajale faray ka baxday gibil faray ka baxday suldaan reey awdalo oo ka hadlay gibil oo leey war xil dhibanadii aan dooranay in u cadeeyna aaway ma aragtay wali ma jiro kama hadli karaan baba ma hadli karaan waana wax loogu tala galay marka waxaan leeyahay anigu war umadu waxay u baahan tahay istaraatiijiyada in la bedelo maanta dhalinyaradu anuu saan aaminsanahay laanta ma aaminsani waxaan aaminsanahay laantu in xaaraan ku timiday hay xaaraanna ku socoto ilaa inta xaaraanta ka baxsan xaaraantaasi ahaanaysa laakiin haddii dadkii gudaha jooga ay xaaraanta la laaqanayaan dee haddii wax la laaqanayo xaar laaqada loo laaqataa loo baahan yahay laakiin inaad mataqaanaa in cashuurtaada la gurto kolba in lagu soo adeegsado kolba oday mataqaanaa bal idinka hargeysa saas yeegtay labo kuma wada hadal hargeysa banaanka lagu soo heshiiyey muusa ka oday ahaa oo suldaan u noqday faysal baa suldaan u noqday cabdiraxmaan baa suldaan u noqday oo yidhi war maxay noo dala mucaarad iyo muxaafid baa la wada fadhiisa wala soo soor fadhiisay buura maxaa isku fadhiisa waay ceebta sida dhacday waxa weeyaan niman dhaar oo mataqaana gruu dhan baa ka maqnaa meesha ka maqnaa maxaa keenay odaygoogii aaway siyaasigoogii aaway waa wax loogu talagalay inaad gobolkani dhibaata ka dhacdo oo lagu heshiin waayo horumar una ka soconin si ogaan buu qabtay ninka laa tiin bar ogaan buu qabanayay mataqaana shirka u qabtay waayo loogu talagalay in dagaalo dhaca loogu talagalay laakiin alxamdulillah maanta waxaan arkay saajin oole mataqaana raga raali ahaada qalad dhacay ahayd arrintaasi waanu ka xunahay wixii dhacay shalay walaalaa tihiin shalay inuu soo dhameeyo ahayd banaan ku soo dhameeyo ahayd waxaan ilaahay kursiga ilaahay baa qofka u qoray wax ilaahay qoray inuu maanta midhaado shalay isbaa shalay baanu ka xunahay maanta waxaan shalay inuu soo hagaajiyo yidhaahdo war gobolkaaga inii doortay wada fadhiista ninkii soo baxayan intaas intay dooranayso waa doorta idinku laakiin waa inuu ree hebel soo baxo ama waa inuu xisbi hebel soo baxo xisbiyana ma jiraan meeshan dadka reeraha ayaa tartamayay xisbiya ma tartamayn horaan u sheegay xisbiga waa loogada la iibsadaa baan idhi loogada lagaa iibinaya leedahay lagaa karaynaya maanta leedahay bil baan ku jiraya xisbiga aan kasoo dhex baxaya wax noocaas u ahaa xisbiga la sheegaya ee loo dagaalamaya saajin u ordayo inuu muusad u ordayo mataqaana wax cumar dheer u ordayo cumar dheer oo magaaladiisii gebilay dadka xildhibaanadiisii la waayey xildhibaanadiisi waa la waayey waxaa ka soo baxay gurgura ka soo baxay gurgura ka soo baxay gibli inta baasa war degana waa la yaqaanaa gibli intay leegtahay waa la yaqaanaa inta degan deegaanka dadka bulbasha ku nool waa la yaqaanaa
هل حل دمام بسوا سعر وعمل هل حل دمام يعني هو لا يا أبو مقدع مركا وحلين هددك وإنا يفهمان ماشي أو سعدان هديتها فهمي ويان هل كي هرب النمد نقول نصا تيو هرى إيش قاين سهر جيسا ومن نقول نصا مركا واحد كدوانو تار إيماني مجرى لكن هديتك فهمان waxa looga dinleeyay ejdaha laga wato haday fahmi wayaan de waxa weeyaan iyaga og ma taqaan saxda iyaga waa hagaag in qaybiyaha ugu dambeeyay barnaamijkeena ku sii saqayna imkana qodobka labaad baan u gali doonaa insha Allah mudana jeelan ugu soo dhaweynaya qodobka labaad waxa weeyaan social media iyo meelo badan iyo warbaahinta waxaan ku aragnaa gobolka Awdal inay jirto faragelin joogto oo ku socota faragelintaasina kaga imanayso xukuumadda Djibouti xukuumadda Djibouti badan ay waxa ka cawdo guud ahaan Soomaaliya amma de dawladda federaalka lafteeda ee gobolka Awdalna had buu leeyahay dalka Djibouti dad badan oo arliya oo reer Djibouti ah jira dadku wax badan ba ka dhaxeeya ee mudane jeelan maxaa sababay deegaanka Garissa iyo Gargaara bari iyo Naba xigaasi ciidamada reer Djibouti iyo siyaasiyiin reer Djibouti inay yimaadaan oo bulshada qaqool iyo qas laga abuuro arrimahaasi maxaa sal u ahaa sidaydahay soo dhawo markale ah horta waxa weeyaan aad iyo aad baad u mahadsantahay wasaad horoba u sheegtay ninkan Ismaaciil Umar Geelo la yidhaahdaa ee meesha fadhiyaan oo aan aqaanna personally baan aqaanna isagoo waxba ahayn baan garanaya number 1 geeska Afrika oo dhan haddii Ethiopia noqoto haddii Soomaaliya noqoto iyo haddii gobolka khaasatan gobolka Awdal noqoto ba dhibaato xoog loo ku haya oo waqf xumaanu dhashay talabaad gobolkan Awdal waa gobol qaniya dadkii ilaahay dejiyay oo u dhariyay buu ka indhasaabay waa gobol qaniya waa gobol haddii uu kaliya xitaa noqdo gobollada ugu qanisan California oo kaloo noqonaya waa gobol beertiile patroolkiile macdantii kale ee mineralkii ilaahay ku mannaysay xeebta ugu wanaagsan ee Baamalmandarna degan marka waxaan la isku haystaa waa waxa waxaynu nasiib ku leenahay waliba sidaasi han maanta joogno horta Ismaaciil Umar Facebook ka sameystay meesha la yiraahdo Garissa Republican Garka ama ciidamada jamhuuriga la yiraahdo Facebook ku leeyihiin haddii Djibouti ma aha meesha waa Soomaaliya gudaheeda lan tiray waxaan anigu marumaysay Soomaaliya gudaheega Facebook ku leeyahay meel meesha u jirta aan ka dheereyn hubadan baa ku aasan loogu talagalay in gumaad iyo lagu geysto anigu waan ogahay adduunyada intii aan saaxiibnahayna way la socotaa marka waxaan la isku haystaa waa qanimadan meesha ku jirta adduunyada oo dhan qanimad baa la isku lahayaa waad ogtahay sababta uu weyni wataa laakiin nasiibkaynu leenahay waxa weeye population uma hayo adigu TV gaagu mabnuuc in qoro la sheego laakiin bilaa wadi fahmaysaan haddii population uu hayo iska daa Awdal sayla iyo lug haye iyo dhulkan aad ka sheekeynaysa xariir iyo boon iyo jiriye iyo ma garanaysa gargaarooyinkay boor amaana joogteen laakiin ilaahay ma haddi intaa weynu ku survive garownay waxa kale een meesha jira waxa weeyaan inayna Soomaaliya degin way haddaan dhageysanayay maxaa ahayd intaynaan soo gelin horteed yar inta lacag iyo juhdi haw ku bixiyo iyo propaganda iyo kala daadin ummada Soomaaliyeed khayra laga sheekeynay from the beginning la prime minister ka loo doortay ilaa iyo maanta Ismaaciil Umar dibaatooyinka uu ka geysanayo Soomaaliya iyo dadku ku shaqeysanay inaga waxay noo gaara dulkeeni uu inagu haysto iyo Soomaaliya una rabin bayna Soomaaliya wax jira noqoto way ka arkay Djibouti buu dadkii xitaa hay isku haybta ahaayeen dibaatadu ku hayad arkaysa marka waa evil dadka lagu soo daayay intaas ayay waye waan ku soo noqon doonaa professor Ahmed Umar adigu ku dhaado runtii dalka Djibouti madax baad ka soo ahayd wax badan baad ku ogtahay geeska Afrika nin in badan wax ka garanayaa tahay jeelani wuxuu leeyahay
qani wadanka iyo gobolka qannimadiisa weeyaan waxa la daba socdo een wax ka badan baana socdo oo muuqda marka waa maxay baad isleedahay adigu waxyaabaha arinta halkaasii waxa ugu muhiimsan ee dadkan iyo bulshadan barakicintooda iyo yani isbaha isfahan la'aantooda iyo looga shaqeynayo waa maxay baad isleedahay soo dhawow horta een Ismaaciil wuxuu ahaa number one baa ka ahaa dadkii dowladdii Soomaaliyeed burburiyey wuxuu ahaa ninkii abuuray inay Ciise iyo Isaaq iyo Itoobiya dagaal ku qaadaan beesha gede buursi oo dhulkaba laga tirtiro ninkaay ka qarsoon tahay dee anigu garan maayo laakiin waa shay cad oo run ah xabad beeni kuma jirto ninkan wuxuu ahaa ku-xigeenkii Siiraanyo ayuu ahaa SNM ku-xigeenkeegu ahaa Muuse Biixi baa shalay ku faanayey markuu tegay Jabuuti doorashadiisii kadib markuu tegay Muuse ku faanay Ismaaciil ninkii abuuray weeyaan Ciise iyo Isaaq isku xiray weeyaan ee ku amray in gedi buursi la baabi'iyo waa ninkii amarka ku bixiyey in Jabuuti Isaaqa looga gurmado oo Saylac Raashin loogu geeyo oo dawooyin loogu geeyo oo wax walba loogu geeyo gedi buursigana inuuna nin kaliya ka tallaabi karin una loogu cadda tegi karin waa ninkii go-aanka ku gaaray in gedi buursi Jabuuti intoo laga raafo SNM gacanta loo geliyo ninkii sameeyey Ismaaciil markaad wuxuu xasuusan yahay dagaalkii Ciise gedi buursi ee Jabuuti ku dhex maray uurkutaaladoodii isagii adeer Khiiba Xasan Guuleedba caradaasaa haysay waxay ku tala galeen inta ay nool yihiin ay awood samayn karaan inay gedi buursi ka tirtiraan idinku Saylac iyo Luqayaad eegaysaane gobolka awdal in laynaga waayo inaan ka yaacno oon ka qaxno ayay ku tala gelsan yihiin sidaa uu rabaana waa sidaas marka maantana wuxuu helay kuwo inaga inaga mida uu adeegaya oo la ogol waxaas ayuu helay hadda maanta Saylac nimankii bixiyey way joogaan ee waxa ka shaqeeyey waxa la keenay ciidan fara badan meesha gargaaro la yidhaahdo gargaaro ciidanka waxa loo keenay gedi buursigu hadday reaction Saylac ka sameeyaan in la gumaado niman inagaana saxeexay waxay ku jiraan marka Ismaaciil halkaas buu marayaa maxay u baahanahay marka inuu gedi buursi tooso uu runta arko uu dadkooga wax ku og dhegaysto uu ku tashado wanaag isagu uu leeyahay inuu isagu dhexdiisa is-cafiyo inuu gacmaha isqabsado taasi hadday dhacdo Ciise wuu iska tegaya qoriguu dooraa la yimaado Ismaaciilna wuu iska tegaya waayo waxay noleenahay Jabuuti innagaa qasi karna Jabuuti baalanska siyaasadeed ee Jabuuti Ciise ku degan yahay waa mid innaga inaga mida waa mid dhinaceena ka timaad weyn dhinaca gedi buursiga ka timaad weyn hadduu gedi buursi waxa iska diido uu ka hor yimaado Jabuuti ma jirayso waa runtuna waa sidaas waynu ogyihiin marka waxaan u baahanahay inaan dib isku abaaqaalno uun dib isku soo dhisno oon wada tashanno oon dhallinyarteenna abaabulno oon meel iskugu nimaadno oon tala yeelanno taas baan u baahanahay wayahay cumar isla su-aashaasi runtii dabcan waxaa jira sida hadda akhyaartu ka hadleen waxyaabo badan oo runtii u baahan in badan laga hadlo ama barnaamijyo kale laga sameeyo ku noqon mayno maxay tahay haddii intaa laga soo hadlayba ay jiraan sababta siyaasiga iyo odayga iyo dhallinyarada iyo haweenka gobolka degan iyagoo arkay in xaaladaha jiraan sababta ay uga dhiidhii laayihiin uga hadli laayihiin uga dantooda uga raacan laayihiin maxay tahay bismillahi raxmaani raxiim saas sheegtay saa la sheegay horta waxaasoo dhan buu jiraan xaqaaiq weeye waxaasoo dhanba wax jira weeye Ismaaciil iyo Muuse waxbay heshiis ku yihiin waxbayna ku heshiiyeen welila waa socda heshiiska waa heshiis hadda la soo cusboonaysiiyey weliba oo waxa hadda ka dhacay Saylac waa waxay ku timiday heshiis bay ku timiday wasiirka Gaashaandhigga ee maamulka Hargeysa Saylac joogay
حتى واحد أقول له حلوقي هاي إن قلا محنكوا البرلمان كا إن حلم أنا دي كصوب حي لقسى عليه ولي موسى يري مرد عكرتوا أوضل إن لجوا يو نين متقن عليه إن محنكوا إسماعيل وتبار يا إن صوب حمو يا أنا مرد عكرتوا ركبة كصوب حي أو هبيك حتى لوش يا جيني صوب حين بقى صوب حليس لجوا هاي ولا قلي ما مش بوسكيس لقلي مركا واه الشيء بقى هرت واحد عني كصع لا إن دتك ماشة دجن إيه دجان ككون ولا waxa jira rag u shaqeeya Djibouti qaar u shaqeeya Hargeysa dadka saas ay noqdeen iyo in meel ay u ciirsatala oo arkasa oo og waxa dhibta taala laakiin in qowdahaasi ay madaxa ka haystaan ninka hadli kara maanta waxa laga daldalayo maxaan ku raadaa in Paris laga daldalayo ciid laga qodayo ee for the last 10 years la gurayo ee China la geynayo cid ka hadli karta oo reey awdal ma aragto ka hadli samaarto dadka deegaanka ku hadlay maartii goy kama hadli karaan way horgala Djibouti jooga oo imanaya oo taqana habeer iyo maalin ba jooga ciidama ya fadhiya baseball laga sameystay yaani faragelinta lagu hayo Djibouti ku hayso Soomaaliya you can imagine Ismaaciil marrabo sala sheegay in inuu ma taqana Soomaaliya degta marrabo warriga Soomaali burburiyo way Soomaali inay isku timaato la marrabo 4.5 kan iyo waxaan la sheegay waa ninkii bashar washi laga soo sameeyay way lagu mashruuc umada Soomaali loo dhigay waa tan ilaa maanta taagan waa rigaar ka maanta sababta uu Kenya u taageeray maxay tahay oo Soomaali waa Ismaaciil waa Soomaali sababta uu Kenya u taageeray in dadka Soomaaliyeed gumaado maxay tahay isagii ba gumaaday wuxuu ogol yahay in Soomaaliya saay ahaato isagu uu inda u noqdo oo daba meel u dagtay ku sii turaba laakiin Ilaahay idinka iyo umada Soomaanta way baraarugtay marka shacabka ku nool gobolkan awdal ay maxaan ku dhadaa ayaan ba iman doonta umada Soomaaliyeed qaranka Soomaaliyeed uu soo noqdo oo umada Soomaaliyeed ma taqana ay on taqana ay kafaala qaado waayo dhibta lagu hayo gada lagu hayo ayaa oodan lagu haya Ismaaciil ba ku haya Takiniya ku hayso ama uu ku hayso ma taqana Axmed Madobe ku hayo dadka ma taqana ay Jubaland ku hayo Tooka lagu haya kan lagu haya marka shacabka reer awdal kama hadli karaan waayo horgalaha Djibouti jooga iyo Kabor iyo jooga maxaan ku raaday ay joogaan ee jooga ee maxuu ahaay Hargeysa jooga ayaan ayaa dadkan haysta salaadinta dhaqanka iyo ragaasina baasaboorra la sii baasaboor musmaal dadka ku haysta wax kale kuma haysto baasaboor yar oo ama ay ku tagaan Turkiga ama ay ku tagaan xashka ku tagaan ama ay hadii xanuusan mid soo dhaweeyaan ba ay dadkaasi wax xiray inimka oo gobolka resource ki gobolka loo qaadanaya marka dadku ma hadli karaan Faisal waa dad saun nool waa dad horgale oo hor qufulshay waa la xidhay dad meel lagu xidhay weey laakiin waa laga bixi doonaa waxaan rajaynayaa dhalinyarta ka soo baxday Seelac kuwa ka soo baxay Luqaya iyo kuwa ka soo baxay maanta Buurama iyo kuwa baaki ka soo baxay inay noqdaan kuwa danta umadooda ka hadla oo adduunka u bandhiga waxa jira u bandhiga ayaa noqonin kuwa Hargeysa oo shaqeeya iyo Djibouti kala shaqeeya wadamo asuuta Jeelani maxaad ku soo gunaanadeysaa aa waxa ku soo gunaanadeya horta su'aashaasi waa su'aal aad weyn had weydiisay tiri maxaa waay dadka gudaha jooga uga hadli waayeen rasuulka kaleey salaatu salaam wuxuu yiri kufrinimada aybnimada ka daran marka dadka imika waxaan isweydiinayna waay kuwa Bakii laga doortay kuwa Luqhaya laga doortay kuwa Seelac laga doortay kuwa Dila laga doortay waxay Buurama isugu yimaadaan iyo wajahay waxay cunaan ma haystaan mar runbaan isku sheegnaa mise been wuxuu uga Hargeysa lagu cunaa exactly waxa uu waxba ma dhiiri gelinayo waayo waxa weeyaan kuwii hore haddayna ka liidan daami ma daami doonaan aniga taa layga hayo waayo hal xaraani nirig xalaal ma dhasho system kan iyo waxa laga sheekeynay system iyo xaraan markiisa horeba maadaama uu xaraan yahay xalaali kama soo socoto Seelac waa meel qaniya Luqhaya waa qani kalluunka Luqhaya ku filan kumaan kum of thousands thousands of people magaranaysa ay business ka samayn karaan dadkiina gaasho dhimanaya dadkiina gaasho dhimanaya kalluun haysta gaasho dhimanaya dooni haddaan qaato maanta oon idhaahdo had ka fishkareysid oo talaagada geysid laguma ogola realityga la isku sheego sidaas wey soomaad garan marka inamadan ordaya ee la doortay
وني والبر هيركي سينو يركور صدور ربع حاسكي سينو كم مصروفته قريقا هو أفر جابر ديستميد لمدان رينو كدستو مركا رنتا هينو سكو شاقنو وحنو قبا قيا هذا الليبريشن فرانت مايبي إنان يرعى موسني لكن وحوين باسو صعدا إد الله إدي ربتين كدا عدين لشقي صد ياربانو لها أما كل دورتي أما كسوق الجوغة وحويني نوي سو صعدان دليرا دان الشيقية هني الجبينة وحا سو صعدان سو مالي نمدي وي سو بحدي عمر عثمان رابع الله هون حاليستي بريدكشن كيسي قرب دار بولها بانو مريني وحيابي هاو الشيقية أوداني سنس 1978 بو قيها وقري وحي هاو كاهد لي انتي دبديد با ووح ريالتي قول عركي يمانت مركا وحان لاهي وحبينا نكوريرين اسماعيل لو اسكتاقي سوماليا نوي سور نقوني لكن وحان لوبا هاي هاي وردد كان ورالها هاي ودد الشي ودد ديقا واروحان ليني آخري يدد كان لصور ديكتاي سوشل ميديا يدد كان كالقايبين ايا اي ولي بدي مقعين الشيغان ايا قدبورسي الشيغان ايا ورها دقي سننا واروح كوين باين نقد حي وحي waxay ku jirtaa wanaageena iyo horumarkeena iyo magaranaysa iyo Soomaalinimaduba waxay ku jirtaa inaan inagu marka hore fahamno waxay nisku nahay iyo waxay naga dhaxay cid aad doontid noqo ama Seyraj joog ama Djibouti joog ama Wajara joog ama Gargaar Bari joog ama Gabeel joog war waxaan inagu isku nahay haynu ogaano magaalada la inagu soo xireeyayna waa wax loogu tala galay ragba u fikra 24 hours ka lacag baa lagu bixiya wax bilaash ku yimaadaana ma jiro marka waxaanu la hagaajiyay buurso meesha ka ka dhalinyaradu way toostay hawlo badan baa socda waxa kale oo dardaaran halkan uga diraya iyo digniin qoloyinkan miidiyaha sida maxay ahayd Universal TV iyo Voice of America iyo BBC duba propagandaha had Soomaali qaranka Soomaaliya dumistiisa iyo SNM propagandaheed wadaan joojiya hadii kale waxay nagu qasbaysaa inaan toon lawyer hire gareyno hanin isuu gareyno digi dadka iyaga wali si muuqda markaas aad propaganda been waliba faafinaysa ninka aqma dhiga la yiraahdo number 1 waliba waa ka baxay aan professor ahmed umar aan soo dhawow aan maxaad ku soo gunaanadeysaa horta de waa dhan yahay warku waxaan ku gunaanadeyna danta iyo hawshuba waxay dhaxtaala beesha gada buursi amba beelaha gada buursi ayay dhaxtaala waay gada buursi nimadu waa shay kaliya ee ku badbaadi karno weyn ee wada jirkeena xambaarsan ee wada dhalashadeena xambaarsan ee inaan isku dannaay xambaarsan ee xayndaabka dhulkeena ku ilaalin karno danaheena ku falan karno amba ku qabsan karno waa wada jirkeena weyn gelbuursi waxaan ugu baaqayaa meeshay aan baha joogan waxay doon xilkay doonaan sheegtaan waxa weeye ninka la adoonsanaya waa gadi waa sharaftaadi gadi buursi waa niyad wanaagii gadi buursi waa wada jirkii gadi buursi waxa jarka laga ridayaa waxa jarka ka dhacaya wax ka hooseeya lalama dagaalamay waxa lala dagaalamaya oo laga hor imanaya oo khaajbuuti joogi diidaya oo ka hargeysa joogi diidaya wada jirka umada gadi buursi taa inaad aragtaan gadi buursi oo shalay wixii dhacay aad ka waantoodaan shalay ugaaskii niibaalo laydinku hor tuugtay oo laga eryaday dhulkiisi cidna ma u baryeynin dhul xaganaasna ma tegaynin inaanad waxyaabaha idinku dul dhicin haddeed la idinlana imanin idinkana laydin qaybin wada jirkiinaad ilaashataan walaalnimadiinna wada ilaashataan magaalada Buurama waan ku wada noolnahay dhammaad quruxdeeda waan wada leena ilaashada markaa iyada baki ilaaliya dhulkeenna dhisa biyahuga hagaajista caruurtiina u shaqeeya caruurtiina uga tega dhaxal
ay ku dhaaran karaan oo ku dhaadan karaan oo iyaguna horay u sii mari karaan intaas aan oranayaa aad baad u mahadsantihiin inta ayaan ku soo afmeeraynaa one more faysal inta soo xirin yar baan ku dar dadaal ku dar leh oo yaa soo dhow horta waxaan leeyahay nin baan beri sheekaysanay waxa uu ahaa nin beesha dhexa waxa uu ka sheekeeyay marka halganka ay soo galeen waxaas ku sheekeeyay marka waxaan ku leeyahay wixii aad ka sheekeynaysay maanta maxaad ka haysaa waadigan dadka shaxaaraya waxa ma haysid markaas uu yiri saddex arrimood baan u dagaalanay buu saddexdii baan tuma haynaa buu waan kuwana ku qanacsanahay waxaan haysano maxaad ka mid aan ku nidhi wuxuu yidhi waxaan ku dogaa waxaan inan ninka inan calan yeelano horta oo beesha saaqay calan ay leedahay oo kaadhe xabaalay ku qoratay tadaaba taqaadha calankaasaanu leenahay meelaha wareejinayaan inan calan yeelanaan ku dagaalanay waanan helay calankii kow ninka isaaqay inuu siduu doonan u hadlo wuxuu doona sheego wuxuu doonana ol cidda xidhin freedom of speech inaan helno laakiin sidaa doon looga hadlaa cid ma xidha lakiin buuran waa la sxidhaa waad aragtay mugta ta saddexaad buu xidhi waa inaan waxaan doono dhoofino waxaan doonana soo dejino waad aragtay maanta waxa la deeraa la dhoofinaya wax ogaad baa la dhoofinaya cid kama hadlaso lasma weydiinayo waxaa la wax iswaydiiyo marka waxaan leeyahay dadka maanta gobolka awdal ku nool horta anigu waxaan ma aaminsanay laanta ma aaminsanay waxaan aaminsanay gobolkan inuu xor noqdo horta oo calan u leeyahay yeesho sida ummadda kaleba u yeelata u yeesho haddii ay taa yeelan waayeen oy ku qanacsan yihiin oy horgalanimo iyo inay kabaqaad noqdaan ay dadku ma ku qanacsan yihiin anigu waxaan u arkaa ninka meesha horta galaa inuu nin kabaqaad un yahay maa aaminsanahay waayo nin gaajo wado weeye gaajo lagu diray gobolka nin baa beri waxuu ku yidhi intaasoo bosishon baanu haysanaa qofku markuu gaajo u dhimanayo ayaa bosishon la siiyaa waxaan ku dhi kiyo nool maxaa loo siin waayo intoo caadi wuxuu yidhi haddaan maanta la siiyo oo qofku dee horumar sameeyo berri wax kale ku hadlaya marka dadka waa in gaajo lagu hayaa horta waana dhacday waa istraatiijiyada maxaan ku dhahay loo dejiyay in dadkan gaajo lagu hayo oo ay meel kale ay u ciirsan markay waayaan macni malagii arsaaqdu hargeysa noqdo oo la yidhaahdo adeer maxaad haysataa dee annaga qubeylanabe boqortii yarbay dhacday in la yidhaha annaga qubeylana annaga mushaarkaaga bixina hadda dhaqaalaha kasoo galo gobolka awdal ninkii hadda wasiirka nada maaliyadda ka horreeyey nin daacadu ahaa wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee runta sheegay inii gobolka awdal waa gobolka labaad ee cashuurta soomaalila soo xereeya malaayiin dollar baa laga qaadaa sanadkii waxaa ku soo noqdaana waa wax yar dhalinyarada maanta la doortay iyo kuwa mataqaanaa kuwii dhacay waxaan leeyahay waarmaydaan dhicin idinka kuwa la doortay idinkuna mata gobolka uma shaqaynaysaan idinka waxa joog meeshaa timaadeen laakiin movementka dhalinyarada waxaan leeyahay waxaad aragteen ee kusoo dhex jirteen ee intaa idin haystay waad ogtihiin maanta resourskiini in la dhacayo oo lagu shaqaysanayo cid kale ku nooshahay waad ogtihiin maanta nin baan xasuustaa yidhi waxaanu ka dagaal ka galnay markaan aragnay riso maxaan ku dhahday cashuurtii laga qaadaya hargeysa iyo gowlada qooyi oo hargeysa iyo meelo kale baabuur lagaga wato maanta waxaa dhacday in baabuur lagu wato dee meelo kale cashuurtoodu in bishii la xereeyo intaa milidoon laga xereeyo gobolkana waxba kaga soo noqonin wax alla gobolka kusoo noqdaa ma jirto marka waxaan leeyahay waar dhallinyaroy maanta waar waxaad u baahantahi inaad quruxda magaalooyinkiina hagaajisaan inaad lugaya hagaajisaan quruxda hagaajisaan ka shaqaysaan dadka u adeegtaan shacabka u adeegtaan dadku inay mataqaana badda ka kaloobaysan karaan aada keentaan waayo waa shaqadiini wey maxaan ku dhahaa saylac in dadku ka kaloobaysan karaan aad samaysataan bisiir la sameeyo oo dadku ay ka kaloobaystaan maxaan ku dhaha baki sidoo kale afarta degmee gobol ku kooban yahay waa rich weeya resourceka ku jiraa meel uu soomaali ku jiraa ma jirto laakiin cid kalaa isticmaasha oo qaadata iyo idinkoo og baa wixiina la qaataa qaar maba ogaba qaar naba ogaba qaarna way ogyihiin laakiin waxba kama samayn karaan kuwa ka hadlana waad aragtay la xidho oo rag baa lagu cabsi geliyaa waa lagu xidhay rag baa ku dhihi war maxaad u hadli laadihi waxay dhahaan waana dhowr jeer baa lana xidho ma hadli karno war waxaagii oo la cunayo inaad xadhig uga baqdo waxaan leeyahay maanta ma taallo maanta waxaa idin yaalla inaad isku tashataan dhallinyaroy isku tashada dhulkiina iyo maxaan ku dhaha degaankiina ku xisaabtama dhaqaalihiina ku xisaabtama waxaad soo saartaan gobolka kun jeer buu ka badan yahay laakiin hargeysaa lagu cunaa dayo meel kaa lagu cunaa inan yar baa cuno qeyrkiinaa cuna war waxaa inanka qeyrkiini uu qaadan waayey uu ka dagaalamo inaad idinkuna aad qaadataan ood kabaha qaadaan ood hargeysa u kala badisaan ood inan biixi u kala badisaan ood u kala badisaan muxuu ahaa inan kaahin u kala badisaan oo inan yaroo agaasimo yaroo maxaa gosa hadda arrimaha gudaha ka socdaa uu farta idinku yeedho oo dhaqaalihiini iyo resourskiina guryaha u iibisaan weliba qaar baa jagooyin u iibin jiray oon garanayaanu jagooyin bay qaar iibin jireen oy ku laaluf jireen nama yaroo agaasimayaala war waxaan leeyahay maanta wixii inaad ka gudubtaan baa laga rabaa aqoonta aad sheeganaysaan ee jaamacadaad kaga soo baxdeen waa inay indhiga muuqataa loo baahan yahay
gobolkiinaasi inuu noqdo meel ka duwan gobolada kale inuu noqdo loo baahan yahay idinkoon hargeysana wax kusii ku tashanin idinku isku tashada wixiina qabsada dagaankiina ka shaqeeya dhulkiina ka shaqeeya siyaasadiina xidha xidha bara saaxiibka gobolka awdal waa basaas ilada jooga waana siyaasad ka yeelataan baa la rabaa inaad siyaasad ka yeelataan laakiin hadduu idin kala xado oo idhaahdo idinku reer hebel baa tihiin oo wax la shaqeysaan dowladda la shaqeysaa idinku idinku reer hebel baa mucaarid baa tihiin idinku waxa tihiin mataqaanaa xusbi kalaa tihiin inuu idin yidhaahdo oo idin soo dhex gala waa sababta loo keenay nin doonaya horumarka gobolkala maaha horumarka gobolka nin doonaya maaha ninkala tiimbaro laakiin qaar baa haysta tiimbaro inuu yahay nin wanaagsan tiimbaro nin wanaagsan maaha runtaa nii sheegayaaye waxa uurkiisa ku jira tiimbaro haddii ilaahay dadka tusi lahaa habeen muu joogeen wada riyan lahaydeen laakiin dee waxa ilaahay baa qofka yaa qariyey oo waxa quluubta qofka ku jira waa la qariyey laakiin saasaanta waad arkaysaa waxa daahirkaad arkaysaa marka waxaan leeyahay dhallinyaroy war maanta mustaqbalkii masiirkii ummadiinnu dhallinyarada gobolka awdal wax ku baratay iyo kuwa jooga rag badan oo qurbaha ka tegaa jira waa dhuhan ka tegey ama baarlamaanka meesha hargeysa galay ama golaha deegaanka galay ama golaha deegaanka u orday oo hamiga yeeshay oo lahaa waxbaan bedelayaa war waxaan leeyahay hamigiini naga guurin oo kuwa dhacayana hamigiin la fadhiisanin hamigiinii wada dareenkiina idinku jira ninka barasaabku dareenka racabka ree awdal kuma shaqaynayo dareenka hargeysa ku shaqaynaya dareenka inanka hargeysa jooga ayuu ku shaqaynayaa wuxuu rabaa inuu cashuurtiina hargeysa la geeyo arsha lagu cuno hargeysa lagu horumariyo dariiqa iyo jidad laga samaysto iyo baabuur lagaga wato maxaasad ogolaanaysaan annagu ma jeclin in gobolkayagii oo dhulkayagii anugu waxaan rabaa retirement inaan ku qaato gobolkayga qurux badan seen ku helaya gobolkaga qurux buu ku helayaa haddaan kun guri ka dhisato oo guri qurux badan oo dariiq lahayn oo adeeg aan lahayn oo aan lahayn mataqaanaa security aan lahayn safety una jirin maxageed ku noolanaysaa markaas waxaan jecelnahay gobolka inuu qurux badnaado dadku ay qurux badnaadaan dadku ay shaqaysada shaqaystaan oo horumarka la sameeyo shaqo abuur la sameeyo ummaddu resourceka loo furo laakiin hargeysa ma rabta dee hargeysa eriboodna inay lama rabto horumarna inay lama rabto laakiin maalintaad garataan inaad idinku horumarkaas ku haysaan ood noo tiraahdaan ayaad mataqaanaa hadafkiinu shaqaynaya laakiin intaad hargeysa u kala badinaysaa sidii kuwii idiga horreeyey qolada kale hargeysa tagtay maxaan ku dhaha xildhibaanada maalin kale aan ka hadli doona iyaga shaqadooda iyo mataqaanaa iyo waxa laga rabo laakiin maalinta golaha deegaanka ee buurama kuwii dhacay iyo kuwii soo baxay oo la doortayba waxaan leenahay idinkay idinku xidhan tahay inaad mustaqbalkiina shaybgaraysaan iyo inaad mustaqbalkiina ka dhigtaan kuwo maxaan ku dhaha cid kale maamusho cid kale hadday idin maamusho mustaqbalka caruurtiina shalay aabayaashiin baad ka cabanaysiin oon lahayn aabayaashiin baa waxaan sameeyey awoyaashan baa yaa saxeexay 1993 91 saxeexay maanta yaa saxeexaya maanta cidda saxeexaysa waa ayo maabahabaa saxeexaya maanta mise adeerkaaba se awgaaba saxeexaya maanta qalinkaadaa haya hadduu qalinkaagu shaqayn waayo oo codkaagu shaqayn waayo oo awooddaadu shaqayn weydo umalayn maayo in maalin kale soo baxaso oo codkiinu shaqaynayo maanta ayaa haystaa fursad qofku marbuu fursad haystaa fursaddaasi haddaad ka faa'iidaysan weydana dib kuu soo mari mayso dhalinyarta la doortay waxaan leeyahay war gobolkiinaasaa idin horan maanta hargeysa hoan qaataaqahan taagna hargeysa waxaa laga samaysa nin hare hargeysada ayaa samaysanaya haddaad laakiin tilahayna inay moogaa waxaasam inay moogaa waxba idinkama gelin muuse biixi waxba idinkama gelin cabdiraxmaan waxba idinkama gelin ninka reer berbera waxba idinkama gelin berbere ninka reer berbere uu samaysanaya magaalada soo dhisaya laakiin waxaan leeyahay dhaqaalihiina yaan berbera lagu dhisin iyo hargeysa iyo gabriel lagu dhisin la xisaabtama waxa maamulka meesha ka jira anoo og inaadan xisaabtamayn oo mataqaanaa aadaan xisaabtamayn oo beri hargeysa laydinka yeedhi doono laakiin haddaad noo tiraa isku duubni keentaa tan gobolkan wuxuu u baahan yahay dadkii u baahnaa maantuu soo baxa hadaad leedihiin ood awooddaad isticmaashaan ood awooddiina garataan gobolkan cirku mari waanaan lahayn fadhigaada nagu imani haddii kalan la dee waxa weyan sidii idinkii odayadiinaba marka warqad la geeyo hargeysa berberaa loo dabaaltegi waanan ka baxay saxib aad baan nigu wasalaamaya okay inta ayaan ku soo afmarinaa barnaamijkeenii arliya maanta khiyaarta waxaanu leenahay dhammaantiin guuleysta idinka iyo dhammaan daawadaasha qiimaha leh ee ka falceliyay barnaamijka nin walba ra'yigiisana waa u xor barnaamijka arliya maanta wax kasta oo halkan aad ka tabinay runtii waxay inta badan ay ku koobnaan doonaan khiyaarta qiimaha leh ee barnaamijka inoogu martida ah intaa barnaamijka mid lamida ku kulmeynana waxaan idiin rajaynaynaa dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu وعليكم السلام ورحمة الله وعليكم السلام